wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in magaalada Berbera iyo qaranka Soomaaliland ay sameeyaan horumar baaxad leh isla markaana ay muhiim tahay in la garab istaago ayna ugu wacan tahay isku duubnida shacabka iyo wadaniyadooda wasiir Cali Maxamed waxa uu sheegay in Soomaaliland aanay jirin dal ka nabadgelyo wanaagsan oo ku yaalla geeska Afrika isagoo sidoo kalena sheegay in aanay Berberi biyo la'aan doonin sidoo kalena ay kaga shaqaysiin doonaan celal biyoodyo laga hirgeliyay magaalada wasiirka oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa madaxda wakaaladda biyaha Berbera kula dardaarmay inay shaqada laban laabaan maadaama uu Berbera ay maalgelin badan ka socoto xagga horumarkana sagaal iyo siddeed iyo toddoba iyo sagaashankii markii Allaahu naxariistay Maxamed Farax Cigaal dib loo doortay sanadkii ku xigay baa miisaaniyad la sameeyey waxay ahayd ma jirin annagu baarlamaanka 2005 baanu galay miisaaniyaddiina loo keenay waxay ahayd 7 milyan meelahaas ahel iminkana 500 milyan bay miisaaniyadda qaranku ku dhowdahay horumarku saas uu socdaa waa berberina taasun bay lamid tahay oo dee horumarka ka socda dhismayaasha ka socda ballaarinta dekedda waxaasoo dhan waa aragtaan wakaaladda biyuhuna taasun kuwaasun bay dee horumarkaasun bay la jaan qaadaysaa marka dayrin mayno wax wanaagsan baa insha allah waynu rajaynaynaa Berbera biyaheedana horta mar haddaad haysato kaydka underground waterka waxa kaloo dhan iska sahal Berbera way haysataa lagama dayrayo biyaha underground waterka ah ku jira magaalada hareeraheeda dhulka biyaha laga soo bamgareeyo ceelasha lagu sameeyo mar haddaad kuwa haysatana ceelashana waad badsanaysaa pipeline-ka biyaha soo qaadana waad badsanaysaa marka waa wax fudud culays weyno laga warwaro mustaqbali Berbera oo biyo la'aani ma jiro marka madaxda wakaaladda waanu ka wada hadalay hadda ceelashu ma yara ceelal kale oo weli aan sistemka lagu soo xidhin baa jira kuwii maalintii dhaweyto wasaaraddu idin timiye xadhigga laga jaray saddexda ceelaha saddexdii ceel weli sistemka laguma soo wada xidhin kuwii ka horreeyey kala jab iyana afar ahaa iyana weli laguma soo xidhino iyana waa diyaar marka kuwaana imika mashiinna waaweyn baan idiin keenaynaa oo lagu soo kordhiyo marka biyo ku filan insha allah waa la helayaa qorshuhu wuxuu ahaa waa anagii wakaaladda maalin dhaweyto la shirnaa in wakaalad waliba qorsho sanadeedkaagii la kaala qorsho sanadeedka wakaaladdana waxaa ku jira in pipeline kale oo dheeraada lagu soo xidhiidhiyo magaalada si aan mid iyo laba loogu tiirsanaa nin qura marka ceelasha cusubna waa la furi dhaqso pipeline-kana dee qorshihiisa ayaynu diyaarin doonaa wakaaladda laga sugayaa wixii dowladda dhexe laysla kaashanayana waa diyaar magaalada Berbera way sii ballaadhanaysaa kambiniyo badan baa soo degaya free zone-kii baa la sameynayaa biyo badan u baahan airport cusub oo weyn baa laga furay waa ogtihiin dekedii baa la ballaadhiyey waxaasoo dhan mu hawlihii da idinka idin sugaysa ragiina iyo hablihiina halkaa sidii biyo loo siin lahaaba idin sugaysa abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store ka ama play store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab blas